Kiriqan Mubaragar by Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in arrinta kootada haweenka ay dhawaan siin doonaan. Marka horta dastuurka Soomaaliland ma ku taala arrinta kootada muxuu sharci ka qabaa? Okay, su'aashaadu waa diisa runtii aad ka jawaabo. Horta sideedaba dumarkeenu waa qaali runtii. Qiimo badanna way runtii aynu haynaa. Madaxa inoo saaray yihiin sharaf iyo maamuusna markastaba. Runtii way naga mudubaanayn waxayna. kartidoodana wax cidda feeri kartaa habeeraad ma jirto laakiin saadana sharciga marka la eego dalka u yaala ee distoorka iyo sharciga la eego koota in loo xiro dumarku sharciga ma waafaqsana waxa qodobka sheegaya distoorka qodobkiisa 8-aad distoorka Soomaaliland hadda akhrido qodobka 8-aad waxa uu sheegayaa muwaadiniintu in sharciga hortiisa waajibaad iyo xuquuq siban ay leeyihiin aanna lagu kala saari karin jinsi iyo midab iyo qabiil waxay la mid marka in la yiraahdo doorashada la qabanayo golaha wakiilada marka la qabanayo dumarka seats xadidan ama 18 seat ama intaas oo koota ayay leeyihiin oo kaligoodba ku tartamaya oo ragu kulama tartamayaan macnaheedu waxay tilmaamaysaa in si gaar ah loo siiyo dumarkii marka wuxuu qodobka waxaan arintaas ka soo horjeedaa qodobka 8-aad oo oranaya waajibaadka xuquuqdoodu waa siman tahay laguma kala saari karo jinsi marka jinsi hadii lagu kala saaro xuquuqdu leedahay intaas ma xaqa iska leh oo jinsiga kale xaqa ma laha horta distoor kuma ogola sida oo kale distoor kama soo reebin kootada mu oran dumar wax gaar la siinayo ma oran qodobka labaad waxa ay waa qodobka 6-iyo-3 ee distoorka Soomaaliland qodobkaasina wuxuu dhigayaa waliba si gaar ah wuxuu uga hadlayaa xuquuqda dumarka wuxuu leeyahay xuquuqda iyo waajibaadka iyo xurriyadaha marka laga hadlayo rag iyo dumarku waa siman yihiin alla wax farqi u dhexeeya ma jiro hal qeyd oo kaliya ku xidhan hal marba farqi ay yeelanayaan oo waa goorma waa haddii shariicadu mid ka mid ah ay wax u gaar yeesho haddii ay shariicadu wax u gaar yeesho dumarku waa sax haddii ragga wax u gaar yeesho waa sax laakiin general principle-ku waxa weeyaan rag iyo dumarku waa siman yahay ilaa in shariicadu mid gaar ah wax u gaar yeesho mooyaane maantana kootada aynu ka hadlayno shariicadu uma gaar yeelin dumar shariicadu ma oran gola wakiilada barnaamijka lama kala galaayo waxa la siinayaa koota gaar dumarka marka uu qodobkaasi si cad u sheegayaa oo si cad u tilmaamaya inaan rag iyo dumarka la kala saari karin haddii la kala saarayaan cidda kala saari karta waa shariicadu kaliya xeer iyo wax la mid ma kala saari karaan shariica kaliya kala saari karta qodob 3-aad baa jira oo runtii aad u muhiim ah qodobka 3-aad waa qodobka 22-aad weeyaan qodobkan waxa inta badan adeegsada dadka xuquuqda aadamaha u dooda waliba xuquuqda dumarka oo qodobkan wuxuu ka oranayaa marka la fasirayo xuquuqda aadamaha la fasirayo iyo wixii la xidhiidha waxa loo raacayaa sida ay dhigeen bayaanada caalamiga xuquuqda insaanka loo raacayaa marka qodobka inagoo ka duuleyna hadaynu eegno bayaanada caalamiga xuquuqda insaanku waxa ay dhigayaan sida convention kale wuxuu dhigayaa in dumarka koota loo xidhi karo marka dadka qaar bay iyagoo ka dalishanayo iyagoo leh distoorka qodobka 22-aad baa wuxuu leeyahay fasiraadda xuquuqda waxa loo raacayaa bayaanada caalamiga xuquuqda insaanka bayaanada caalamiga xuquuqda insaankuna waxa ay dhigayaan dumarka in koota la siin karo marka distoorku waa ogol iyagoo ka raacaya ayay raadaan koota waa la siin karaa laakiinse taa hal shart baa ku xidhan goorta la qaadanayo tafsiirka bayaanada xuquuqda insaanka caalamiga ah waxay qoreen waa goorma waa marka bayaanadaasi aanay ka soo horjeedin shariicada islaamka laakiinse tafsiirkaasi iyo bayaanada la qaatay haddii ka soo horjeedaan shariicada islaamka waxay dhigaysay lama qaadanayo oo maxaa sheegayaa qodobka 128 distoorka soomaaliland oo maxaa uu leeyahay waxa uu leeyahay distoorka soomaaliland waxaa saldhig u ah shariicada islaamka diinta islaamka waxaa saldhig u ah mabaadida islaamka ayaa saldhig u ah marka mabaadida islaamka ayaa saldhigga distoorka ah distoorka keli marka la fasirayo kow meesha kee oo koowaad la eegayaa waa masdarkiisi meesha asalka u ah asalka halkee u ah sharcada u ah marka masdarkaas ayaa la eegayaa marka haddii baqa caalamiga la qaato ee xuquuqda insaanka ama zido convention haddii la qaato ee dumarka xuquuqdeed ka hadlaysa laakiinse ay ka soo horjeedo distoorkeena masdarkiisi ama aasaaskiisi iyo sharcaha lama qaadanayo tafsiirkaasi tafsiirka lama qaadanayo
sababtoo asalkii buu ka soo horjeedaa. Dastuurku waa farac iyo qodobada ku yaala, asalkiisuna waa maxay? Waa sharcada islaamka. Asal iyo faracna qaacidadu waxay tahay isma khilaafi karaan, oo faracu ma khilaafi karo asalkiisa. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, marka aad u tagto haddii la yidhaahdo baqida ha loo raaco tafsiirka dastuurka baqida caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo mutlaq laga dhigo, wax kasta waa loo raacayaa, maxaa imanaya? Waxaa jira qodobo ku qoran baqiha caalamiga iyo Zido Conventionba oo tilmaamaya oo si toosa sharcada uga soo horjeeda. Tusaalahaan kale, qodobka 16aad ee Zido Convention haddaad akhrido, de xuquuq badan oo dumarka siina sharcada u khilaafsay. Wuxuu leeyahay gabadhu ilmaha way iska soo ridi kartaa, ilmaha haddii iyadu doorato iska soo ridi kartaa. Wuxuu diidayaa in allaabsa gabadhu ciddada inay tirsato uu diidayaa. Waxa uu diidayaa oo uu tilmaamayaa waxaa la yiraahdaa qofku inuu ninka in afur guursan karo waa uu diidayaa. Wuxuu leeyahay ragga dumar u badan yahay, wuxuu diidayaa weli in qofkii dumarka uu meheriyo, oo wuxuu leeyahay qofkii dumarka cidda doontay guursan kartaa, niyana ciddii doontay guursan kartaa. Marka haddii la yiraahdo tafsiirka dastuurka Somaliland qodobka 12 iyadoo la raacayo baaqyada caalamiga, waa in lagu fasiraa sida ay leeyihiin, waxay manaysaa wax badan oo khilaafsan sharcada islaamka oo kuwaasay dhigayaan in la yiraah la qaato. Sidaa darteed, taasina maxay ka soo horjeedaa? Qodobka 5aad dastuurka Soomaaliya oo muxuu odhanayaa, xeer kasta oo ka soo horjeeda shareecada islaamku waa xukumi jira. Marka xeerka kootada la ansixinaya hadduu ka soo horjeedo shareecada islaamka, xukumi jira ma noqonaya? Waxaa sidoo kale arrintan iyadana diidaya in la qaato tafsiir mutlaqa oo layra bayaanada caalamiga waxay qoreen iyo xuquuqul insaanka la qaadanaya dastuurka lagu fasiraya. Waxaa kale ka soo horjeeda qodobka 16aad faqradii salaabaad ba ka soo horjeeda, oo maxay leedahay? Xukuumaddu way dhiirigelinaysaa, waanay soo saaraysaa xeerar, xeerar bay ka soo saaraysaa, xeerarkaas oo mamnuucaya dhaqamada ka soo horjeeda, dhaqamada liddi ku ah dumarka wanaagooda iyo dee in muxuu ahaaye in horumarkooda iyo damiirkoodaba, laakiinse dhaqamadaasi waa kuwe waa kuwa shareecada islaamka ka soo horjeeda. Marka keliya waxa la ogol yahay dhaqamada shareecada kasoo islaamka ka soo horjeeda oo keliya xeerar loo samayn karaa. Dhaqamadaas haddii dumarka liddi ku yihiin howlahooda, xeer waa loo samayn karaa, lase waa goorma? Waa marka shareecada islaamka ka soo horjeeda. Marka qodobadaas dhan markaynu eegno, waxay inoo tilmaamayaan dastuurka Soomaaliland si cad wuxuu u qeexayaa kootada waxa la yiraa dastuurka kuma qorna. Qodob koota in wax gaara dumarka loo sameyo ma jiro, taasi waa qodob. Keliya goorta la ogol yahay in wax gaara dumarka la siiyana waa goorma? Waa sida uu sheegayo qodobka 16aad. Uu sheegayo in faqradiisa kooda sheegaysa waxa weeyaan waa markay shareecada islaamku mid gaara u astaysay oo si gaara u siisay, laakiinse waxuu xeer si gaara u siin karaa iyadana ma jiro. Qodobka 4aad raacaya arrinta waa maxay? Waxa weeyaan haddii la qaato koota sistemka, haddii la qaato macnaheedu waxa weyaan xorriyadii aad ku dooran lahayd dadkii murashaxiinta ahaa waa laga qaadaya, oo waxa lagu leeyahay waxa koota loogu xidhay dumarka intaase dumar keliyaad ka dooranaysaa, rag ma dooran kartid. Marka xorriyadaadii inaad wax dooratay mutlaqa ahayda dimuqraadiyadu ay sheegi jirtay horta ma jirto. Waxaa kasii daran, innaga maanta sistemkeena marka la eego gobollada qaar baa cabanaya, gobollada qaar baa ay ku yirihiin dad kuraasta ay haystaan. Gobolladii marka la yiraahdo kuraastii markii horeba idinku yareed, iminkana waxaa idin raacaya kuraasta qayb ka mid a saddex ka mid a waana dumar siisaan. Marka la yiraahdo maxaa imanaya? Kuraastii in muran badan ka dhasha arrintaasna, oo markooda horeba iyagoo wax yar lahaa intiina marka la yiraahdo dumar baa haddana aad sii siinaysaan in ka mid a idina khilaaf kale ay abuureysaa. Qodobka kale arrinta raacaya waxa weeyaan isla aadka muhiimka, haddii la yiraahdo kootada dumarka kootaha loo xiro oo sitis gaara ha la siiyo, su-aashu waxa tahay oo maxaa loo siinayaa? Marka dadka qaar waxay leen waxaa loo siinayaa dumarkii ma soo bixi karaan haddii aan la siinin. Haddaba waxaa jira intaasoo cid oo kale dad kale jira iyagoo aan soo bixi kareen, iyagana ma koota loo xidhaya? Tusaale ahaan oo kale dadka naafada ah iyagana maxaa la samaynayaa? Beri hadday yiraahdaan kootahana la siiyo ma soo bixi karne, maxaa la samaynayaa dhalinyarta? Dhalinyarta maanta qayb badan oo ka mid waxay leeyihin fuqaraana waxba ma haysano, dhaqaale ma haysano, doorashada dhaqaalay ku xidhan tahay, iyagana ma wax noqonaysa in leerado dhalinyartana kootaha loo xidho? Saasay noqonaysaa. Ka waran dadka HIV AIDS-ka qaba, iyaguna kula discrimination baa nalagu sameeyey, waa in baarlamaanka aan ogola kootahana la siiyo, iyagana maa la siinaya? Waxaa imanaysaa intaasoo cid oo kale oo qolo ka saalayana kootahana la siiyo. Maxaa lagu jawaabay? Maxaa lagu kala saaraya marka? Qodobkaasi waa qodob isna runtii meesha ku jira weeyaan. Marka run ahaantii doodan waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan,
dumarka in kor loo soo qaado oo runtii la dhiso oo waxyaala badan oo lagu dhisi karaa jira, gabadhuna kartideeda iyo aqoonteeda way ku soo gaari kartaa meel kasta. laakiinse kootadan oo la siiyaa waxay tilmaamaysaa dacfi bay tilmaamaysaa qofkii dumarka inaana iman karayn meesha ay tilmaamaysaa. iyagoo maanta dumarku ay badan yihiin, lama oran karo dumarku waa dadka laga tirada badanya, dumarku waa tiradoodu waa badanta. iyaguna hadday kalsooni isku qabaanay halgamaan way soo bixi karaan. laakiinse in koota gaara sharciga loo geliyo qodob dastuurkuna ma dhigaayo. in dastuurku maadaama aanu dhigayn kootada in la qaatana waxay noqonaysaa mid aan waxba kama jiraana ayay noqonaysaa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC.